وفتي وهجاميني وزير كوزارة عدالة سومالي لان إيه وزير دولها وزارة شقد يارمها برشدة سومالي لان إيه سيدو كلا قاسما قود وزارة بوسط يسكارسينتا صفير كوفرية دلك في لان سومالي لان إيه مسؤول كترسن قرب كهوين كهير قرن حسبك كل مية أي وحي صفر رؤنا عقولها دور شدا حسبك كل مية أي وك عتمان تلوينك بيشينها بلق عص إلين تدحى إلين تبري كترسن دقمة دار السلام ee gobolka Murudi Jeex ee wqooyiga magaalada Hargeysa dadweynahaasi oo ay halkaas masuuliyiinta oo orkacay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Ahmed Faarax Adare ay kula hadliyeen tuulo kasto ay maraan ayaa waxay jacweynaha tuulooyinkaasi ku dhaqan ugu hadliyeen fogaarayaasha tuulooyinkaasi iyagoo ku boorinaya inay cod ka siiyaan xisbiga muhaafadka ee kulmiye ee hoggaaminaya Mujaahid Muuse Bihi Cabdi ugu horeen waxa halkaas ka hadlay dadweynaha tuulooyinkaasi waftigu wasiirku horkacayo iyo haweenka tuulooyinkaasi oo iyagu halkaas ka sheegay inay cudud iyo cudba la garab taagan yihiin xisbiga kulmiye oo u sharaxan yahay Muuse Bihi Cabdi waxana hadaladoodii ka mid ahaa waxaan halkan aynu ka cadeynayna mabdeeynu inuu inagu aanu imika aynaan tashanay aynu horo u tashanay waxaynu ku tashanay inagu inaynu soo wado ololeyno hadaynu degmada Daar es Salaam nahay shan kun oo cod baynu leenahay inaan shan ku dhufo shan iyo laatan kun oo cod aynu keenno haddii aynu reer Daar es Salaam nahay waxaan nahay hooyooyinkii ilinta dhexe annagoo ku hadlayna afka kulmiye gabiga iyaguba rag iyo dumar waxaan u diyaarsanahay gabiga iyagu kulmiye annagoo u codeynayna deegaankan biyeeshiinaha la yiraahdo halkan taariikh dheer bay leedahay degmadan aynu joognaa taariikh bay leedahay waxay caam ku tahay inay taageerto xisbiga kulmiye oo qura ayaa caam ku tahay ilaa iyo ilaa golihii deegaanka waxaanu idiin sheegaynaa haddii aanu nahay tuulada la yiraahdo Baliga Cas ee ka tirsan degmada Daar es Salaam annagu horta kulmiye aanu nahay codkana waa siinaynaa horena waanu isu nidhi annaga deegaan ahaan caynkaa isla garanay tihiin halkan waxa looga codeynayaa Muuse Bihi Cabdi codkayaga waxaanu siinaynaa oo aanu la garab taaganahay Mujaahid Muuse Bihi Cabdi gabagabadii waxa iyagu halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga muhaafadka ee kulmiye oo horkacay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland waa wareegyadani ka mid ah maalin jimcaaba inagaga beegantay laakiin waxaan idinka mahadnaqaynaa waqtigaad noo hurteen iyadoo lagu jiray xilligii maaraysay shaqada oo dumarku qadiyo qadooyinkii iyo baylahdii carruurta qabanayaan maanta oo kale waxaan leeyahay hal eray heestu waxay tiraahdaa dhul ninkiisi baa iska leh Muuse Bihi baa maanta doorashadan iyo madaxtinimada Soomaaliland iska leh meeshaad ogeydeen meeshaasi wixii loo soo maray waa ogeydeen wiciddii ka dhiidhiday ee isbeddel doontay ee ahayd Muuse Bihi Cabdi iyo gruubkiis waddan kastaana wixii uu qabto taariikhda galo ayuu baa muuqda waxqabadka xukuumaddana maanta waxay ku faanaysaa ay xisbiyada kula tartamaysaa waa waxqabadkii 13 bisha salaad zuhurka tugataan safka kuyuga inaa ugu horeysaan haddii Ilaahay na gaarsiiyo waxaanu rajaynayaa guul Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.